السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعندا وذيل كسر دوا ذا ورك سومالي نيوز تي في ورك واحدين سو جيدنيا عن يقو حسن كاهية قد بدأ ورك تقدا وندون تانا وحقيب كا شركي مدرسة وتشي قرني وجميع شا سومالي ذا إيه كسر دي مقالة مقدسة عاصمة سوماليا أيا لسه جب جبي إيدو لقص وصاري ورمرتيت كوكب عندو القضب madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu tilmaamay in dalka Imaaraadka Carabta uu kulamo kala duwan kula yeeshay mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Barbara xildhibaano ka soo jeeda beesha Baadi Cade kuna matalaya labada aqal ee dalka uu yeelanayo maamulka Hirshabelle ayaa kulan soo dhaweyn ah lagu sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudoomiye hore ee gobolka Soolna waxa uu xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya buug uu qoray Dr. Daud Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan barayaasha jaamacadda Al Imra International University waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Al Imra International University iyo mas'uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay arday wax ka baratay mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud guddiga abaaraha ee degmada Weedweedna waxa ay deeq lacageed kala wareegeen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Weedweed ee gobolka Sool sidoo kale qodobada kale wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxa qaybka arday wax ka baratay jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho ayaa kulan soo dhaweyn waxay u sameeyeen hormuudka kulliyadda Law and Social Sciences ee jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb ka yahay deegaanka Goof Gaduud oo qiyaasi u jira 30 kilometir oo ay ku dagaalamayeen xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iminka waxay la ciriciraysaa ciidamada tira badan oo ay geeyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garoobay.